halka kan maanta waxaa nala fadhiya Axmed Maxamed Boox oo loo garan og yahay isha. Runtii maanta xisbiga wadaniga aanu ka mid ka nahay iyo qoladii Riigibiley baa waxa uu sharafa inuu Axmed Maxamed Boox maanta halkan noogu yimaado oo xisbigii ku soo biiro, isagana ay soo dhaweeyeen guddoomiyihii xisbiga Xirsi Cali Xaaj Xasan iyo guddoomiye ku xigeenkii koowaad Mujaahid Axmed Xamirje. Axmed Maxamed Boox, runtii anigu aqoon ahaan odhan baan isku tiin baan dhahayna waan ka weynahay, laakiinse aqoontii Gabiley iyo waxgaradkii Gabiley qiimihiisa iyo qofku yahayba runtii miisaankiisa la isku wada raacay ayaan halkan ku soo dhaweynaynaa. Anaguna xoog cas aan u dhignay, karaamadiisa iyo sharaftiisana aan u samaynaynaa, isaguna inuu Gabiley iyo xisbiga inuu isdhexgaliyo Ilaahay aadinkaan ugu baryaynaa. Ilaahay kuga asturo Axmed, kusoo dhow xisbigii. Halkan aad baan ugu soo dhaweynayaa hoggaanka xisbiga oo horkacaya guddoomiye xisbiga Xirsi Cali Xaaj Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Xaaj Cumar Xamirje. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa marti sharafka kale bahaweynta xisbiga. Horta xisbiga dee kumaan cusbayn oo aan ahaawne, laakiin intii horow sii joogtay mid baan maanta kaga nasiib badanoo nin saldaladiisna ceelaliya oo hay-ado ka furatay wixii culayskii jiray baan ahaa maanta xiniinyaan yeelanaya mar haddaan saldaladiina ka dhigin. Aad baan u soo dhaweynayaa, ninku wuxuu ugu jecel yahay marka dadkiisu waxa dalka ka jira hoggaan ay ka noqdaan aad u qurxiyaan. Marka waxaan iyadana si gaara aan u hambalyeynayaa hoggaankii dhaqanka oo uu hogaaminayay suldaankii guuda saldalada Subeer Awal. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Mar labaad, guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inta baad baan u soo dhaweynayaa. Waa si official ah laysoo dhaweeyay, waan uga mahadnaqayaa hoggaanka. Waxaan u maleynayaa maanta garbaha la ii tolay nin habaabaya ma ahayo, halganka halkii horaana ka sii wadaya qodobada Riigibiley, cid walbana waan u mahadnaqayaa. Shaqo culus baanay noo taalla, waan shaqaynayaa. Weliba anagu mid baan dheer noo reer Galbeed baan guuska naqaan. Waxa kolay la noo dilay ugu weyn waa guuska halkayga baan anigu markaan taga ka bilaabayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baa akhyaarta halkan isugu timid, mahadsan yihiin. Waa soo dhaweynaa Axmed, aad iyo aad baan u mahadsan yahay akhyaarta halkan isugu timid. Reerkana waa lagu yaqaanaa hadday tahay magaalo iyo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay ilbaxnimaba. Aad iyo aad baan idin sharfaynaa, runtii idin qiimeynaynaa, noogu weyntihiin. Allah idin barakeeyo. Axmedna soo dhawaado, waxaynu doonaynaa Soomaaliland wada jirta, Soomaaliland isku qofa, Soomaaliland isku meel wada jeeda, Soomaaliland nabdoon, Soomaaliland horumarta, Soomaaliland isku duuban. Taasaynu doonaynaa. Taaynu xukuumaddan waqtigeedii dhammaanayo ka badbaadinaynaa waxa weeye inay sharcigii waxa weeye kharibeen, inay waxa weeye oo sharcigii ay dacal iska dhigeen, inay abuureen wax la yiraahdo constitutional crisis ama muran dastuur oo aan weligeed ama inoo soo marin ama aad u yaraa inuu sidan oo kale inoo soo maro, oo ay muran geliyeen sharci aan dhammaanayn. Waxa ku tusinaya bal u fiirso waxa maxkamadda isla galay baarlamaankii, waxa maxkamadda isla galay waxa weeye oo hadda maxkamadda lagu wadaa inay ay wadaan hawshiisii baalka la yiraahdo ii sheege xukuumaddii iyo commissionkii baa isku maran. Waxa xisbiyadii iyo xukuumaddii baa maxkamadda isla galay. Wax iswada sudhan uuna maalintii walba muran taagan yahay, oo maalin walba ishaysto, oo maalin walba mushkiladi ka taagan tahay, oo aan waxa weeye yacni camaalaqa oo aan dacla u socon ayaa meeshii ka muuqda. Xukuumaddii markii ay dhammaadkeedii joogay, marka waxaan leeyahay war waqtigiina had uu dhammaaday, waxa idiin haray 5 bilood iyo googo. Waqtigiinnii waa qaadateen, ummaddana waxba u maydaan qaban. Haddii la ka dhigo, waxaa la qabanayaa doorasho, doorashow diyaar garooba, dhib kalena ma jirto. Haddaad doorasho diidaana, dadku wuu soo baxayaa, dadku wuxuu diidayaa oo dareenkiisa tusinayaa inaan sharciga la afduubin. Waxaanu leen mar walba sharciga ilaaliya, sharciga ku taagnaad. Waa mahadsantihiin.